magaalada muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowr jeero hore baaqday shirka ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo la filayo in uusan ka soo qaybgelin shirkan haddii aysan imaanin cadaadis kaga yimaada bulshada iyo sidoo kale beesha caalamka waxaa sidoo kale shirka golaha la filayaa in uu ka soo qayb galo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis lafta gareen oo kal hore ka biyediisanaa in muqdisho uga qayb galo shirka wadatashiga qaranka kadib khilaaf siyaasi ah oo soo kala dhex galay maamulkiisa iyo dowladda dhexe laakiin ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya oo dhowaan tegay magaalada baydhabo ayaa isu dhawaansho ka dhex awuuray dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed soomaaliya in kastoo aysan gaarin heshiis rasmi ah axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha jubbaland oo maalin ka hor dib ugu laabtay jubbaland ayaa isna ka qaybgeli doona shirka golaha wadatashiga qaranka madaxda dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle iyagu qayb ay iya ka noqon doonaan shirkan oo la filayo in dhowaan uu ka qabsoomo magaalada muqdisho ee caasimadda waddanka soomaaliya shirkan oo la filayo in ay ka maqnaato puntland ayaa looga hadli doonaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in golahu go-aan gu midaysan uu ka qaato xaaladaha taagan dhinaca kale xubno aqoon-yahano ah oo dhowaan garowday kula soo kulmay madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa kulan la yeelan doona madaxweyne xasan sheekh maxamuud xubnahan aqoon-yahanka ah ayaa la sheegay in ay isa soo arkeen madaxweyne deni waxa ayna rabaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay la wadaagaan aragtida deni iyo xalka sidii loogu heli lahaa khilaafka xoogan ee villas soomaaliya adexeeya maamulka puntland ee majaraha uuu hayo saciid cabdulaahi deni aqoon-yahanadan ayaa u muuqanaya kuwo si toosa uga dhex bilaabay labada dhinac in ay wada hadalsiiyaan isla markaana xal laga gaaro wixii tabasho ah ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee labada dhinac ay isku hayaan puntland ayaa horay uga qaybgashay ama uga qayb gelin shirarkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ay ku yeesheen magaalada muqdisho iyagaah oo qaad dhacay dhammaan qodobadii ka soo baxay maamulkaas saciid deni ayaa ku eedeeyey madaxda dawladda in ay majaxaabinayaan waxyaabihii lagu heshiiyey isla markaana dowladda dhexe ay isku soo koobtay dhammaan awoodahainternet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay atanmgaber ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah